أفر حبلوت ميدكوت أفر حبلوت أيه وينتهي وأنا عرض كريركا رنتي ما يسن أرق نلوش هذا إنت أي نولد وحدي هال يجاجع هبيننا جاجو أما سفر كما إن سيحن دقل كي أما دل كي سوماليد لا أيه هذا ما يسن سارين دقل هم بيكال صعوتا إنت بدن وحي مغشا دل كاقي وحاو كنو البرعد يا أرق قحسو يوح يمن نو عاسا مركا مركا قار ويكسلشا مركا يمغشا دل كي سوماليا مركا وقبر سيدا لو سيدا سيدا سيحنكي أما بيت كي لو سيدو وحاد علي لابو هويي أبو أبي سحنة إيو هويو سحن أو أه داد يغونا رير مغال أه دحين مركا رير مغال ليه بنا ديري غو حيرا دان داد كان تي بطلياني واي داد تي بطلياني أو رير مغال أه أو روما إن بدن جوغي أو رنتي نولوشا سيفي عن أو غروح بدن أو قد كيا أيا دالي إنان تودا عرد رنتي وحي مرول بلاجي عليهن إنا يكون نولاتا فرحاد إيهي ديديلو ينا يايرو waxay mar walba ka dhowraan wax walba oo murugo u keeni karo waxa ay jamatana judheebo saasi u heshaa hablaha ka yar qaarkood waxay u qidmeeyaan dhiman iyadoo u qidmeeyaan la nool yihiin wax walba doonayso u hufaan farxaddeeday ka shaqeeyaan mar walba daba socdaan mar walba iyaga balfiyo oo ana caawda siiya hadaba nafteeda iyo qof iyada qofkeedu qofka ay dhilan tahay waa qof caynkaya dhilan waa gabadh Soomaaliyeed oo leh midabka hablaha Soomaaliyeed ee marinka runahantii waa qof golo joog leh qurux u dhalatay ebian ama ebian una ek quruxda hablaha Soomaaliyeed tooda ugu yaani la oran karayo waa taa ugu quruxda badan adeega nafteeda aan soo xoro nafteeda maxay ku adeegataa ama sidee nafteeda u baanataa oo ola nooshahay baanta iyo raaxada nafteeda aan soo horo dhowr arrimood oo runtii aan markii qisada la iga sheekeeyey anigu lafteyda aan aad u la aan fariiray waxaa ka mid ah kuwan soo socda waxaa aqalka ay magaalada Roma ka degan tahay isdaba mara adeegyo fara badan ama delivery yimaado waqtiya cayiman adeegyadaasi oo wado waxyaabaha inta badan gabadhaasi ay jamato ama ay nafteeda ku baanato waxaa ka mid ah kow cadarada ama perfumeska ama parfum barafunada ay isticmaasho ay jirkeeda mariso ama oogadeeda marsato waxaa laga keenaa Paris oo waa dalka Faransiiska ayaa laga keenaa adeeg gooni ah iyo delivery gooni ah ayaana keena perfumkaasi ama cadarkaasi yacni ugbaadka iyo uduga ka soo baxaya kolkii aad isticmaalayso xaafadaha jaarka ayaa ka faa'iideysto oo halkaasay sanka kula raaca sanka lala raaca jarka yani herka yani cadarka udgoonka uu leeyahay waa hagaag adeega labaad ee inanta aad isticmaasho ee u yimaado ama delivery u yimaado waxa weeye waxa ay jirkeeda ama oogadeeda ku dhaashato dhaashada waxa liyaada cadar baan creamka creamka ee jirka oogadeeda ku dhaashato ama oogada marsato isaguna waa Swiss lamba laga keenaa qudhiisu wuxuu ka sameysan yahay udgoon iyo sibil iyo waxyaabo cajaayib ah iyo waxyaabo qofka jirka ama oogadiisa dhalaaliya ama warwariya ayuu ka sameysan yahay adeega saddexaad ee yimaada xaafadaasi oo jaarkuna ay yaqaanaan waxa maanta imanaya waxa weeye xamuurada ama lipstick ama roseto ama afcaseeye ninba sida uu yaqaano bahashan dibnaha lagu rugto ayaa isagana adeeg kale oo gooniya oo delivery ama gawaari gooniya ay keenaan adeegaasi wuxuu ka yimaadaa laba magaalo oo Maraykanka ama USA ah mid waa LA oo waa Los Angeles midna waa NY oo waa New York afartaa delivery ama afartaa adeeg ayaa isdaba sumsumo isdaba socdo oo xaami ee xaafadda iyo jaarku wuu yaqaanayo weyna ku faraxsan yihiin xaafadda ama jaarku way ku faraxsan yihiin reerkan inay la daris yihiin waayo waxayba ka heleenba noloshan iyo naruuradan iyo udgoonkan iyo ugbaadkan iyo farxadda iyo xaafadda waxa ka soo baxaya gabadha dhilan waa gabadh caynka ah nolosheeda sidaa tahay sidaa isu baanata reerka ka dhalatay ladan haddaba aan sifeeyo inanka deeg aan sifeeyo deeg wuxuu lid ku yahay nolosha dhilan ayuu lid ku yahay oo qaabka uu u nool yahay iyo waayihiisa iyo waqtigiisa iyo qofka uu yahay intaba wuu ka gedisan yahay haddana waxaa la yidhaahdaa calaf waa laba cagood deeg waxa uu ka soo jeedaa qoys sabool ah oo runtii aad uu jeebkoogu yar yahay waxa uu ka soo jeedaa qoys ku nool magaalada Muqdisho hooyadii waxa la yidhaahdaa quman
وفريد دمر انتا دير قومن وحاي انتا بدنا كده لاشا ويلا شيدا ديك اساقونا وحو لارا شاي ينما بدن ايو عرض وياه لكن اسلامتا خويدي او فريد دا وحاي كده لاشا ويلا شيدا ان ايسان غمويون اما ديباتون يدا وده داشو وحو البو او انولوشو غطاينو يدا وسميسو ويا قومن وحاي كشاقيسا guriga waxa ugu xiran loo waa ugu xiran guriga ay loodu ku xiran tahay loodan caanaheeda ayaa marna la iibiyaa marna saxin baa laga sameeyaa oo saxinkaas loo iibgeeyaa magaalada Muqdisho marna caanaha la iibgeeyaa hooyo qoman waxa kale oo ay sameysaa muufo dubtaayo guriga tinaan ayaa dhex yaala ama muufo marka muufadaasi ama qamir niba sidoo yaqaano ayay iibgeysaa aqalka ay leeyihiin ama ay degan yihiin wuxuu ka sameeyay wax loo yaqaan mutakuubada waa jingad iyo foosto iyo loox loo isku qoofalay iyo masamir meel walba dalosha albaabka iyo daaqadu waa isku mid jiirka iyo bisadaha iyo digaagu lama kala laha guriga goor walba saasi u dhaxsan sumaan aabaha dhalay dheeg qumane ayaa lidahda hooyadiina waa quman aabba qumane isaguna waa nin murugmaal ah dekedda magaalada Muqdisho ayuu ka xamaalaa oo duudkaasaa murxay laakiin reerku iyo qoysku waxay ku faraxsan yihiin nolosha ay ku nool yihiin ilaahay ay ku aaminsan yihiin deeg waa ninka nooca ah waa nin qaab dhigaalkiisa marka aan tilmaamo qaab dhigaal ama qotobax leh waa nin gabbal ballaaran u eg sida qolyahan dabaasha waa nin aanan dukaamaysan ama aan shoobin wax liyaada samaysan oo aan waxba iibsan laakiin hadduu uu laba shay gashto gawaaridaas ku dhacda waa nin raggii hore soomaaliyeed ahaa ee hilib cunka ahaa dheero garba dhaadheer midabkiisu waa maarin xigeen laakiin mascidiyeed u yara eg marmar aad mooddo inuu sida malowga ugu werwerayo dabadeedna reerkaasi sidaa u nool ee quman iyo aabba qumane iyo deeg iyo walaaladii deeg wuxuu soo jeediyay tala ah inuu ka mid noqdo necaw di waxaa bilaabatay sabankii dadku u yaacayeen gobodamada reer galbeedka waa burburkii kadib necawdaasi ayuu sanka la raacay in badan ayuu hooyadii aabihii wuxuu ka codsaday inay tabantaabiyaan ay dhoofiyaan reerkuna waa reerka aan ka sheekeynay ee nolosha ku nool hooyo quman waa fariid saahra u sheegay intuu wiilkeeda cara iyo ciil isdabi lahaa waxay in badan odageeda kala hadashay in ay aqalka ay degan yihiin ay qaab inta u iibshaan sidaasi dibad loogu diro dabadeedna uu u noqdo kan waayaha ada ka saara odaygii waa nin dhagu dhaga nugul ooridiise wuu ka yaalay dheeg wuxuu ka mid noqday kuwa diiwaankooga lagu qoro inay soo hayaamaan aqalkii waa badh loo iibiyey badhkaa aqalkii loo iibiyey reerkii waxay isugu tageen meeshii looda ku xidhnayd tinaarkana ku yaalay caafadana dee ugu sii dee maxalliyaada xaska ama kushka ahayd ayaa la isugu tegay aqalkii intiisii hagaagsanaydna waa la iibshay dee kafantii ayaa qoorta loogu soo duubay duco waarid iyo dardaaran ayaa la soo hubiyey dabadeedna wuxuu ka mid noqday dadkii saxaraha afrika soo jeexay jaahiisu saxaruhu soo leefay magafaa qabsaday meel walbuu soo maray baddibuu toban goor laga ceshay waa nin duceysan oo hooyadii u soo duceysay mudh buu ka soo dhex yiri maalin buu soo gala yurub haddaba sidaa markay xaaladu marayso wax badan baan ka dhex saarayaaye sidee ku kulmeen dhilan iyo dheeg oo laba qof oo dhig ah oo isu dhigan haddana waayuhoogu kala gedisan yahay naftoodu iyo noloshooduna aysan marna riyaban isku arki karaynin bal qaabkay isku arkeen sidaa horu sheegay gabadha dhilan ee fariida ah ama de fanaanada ah soomaali way kama sheekhsataa meel soomaali joogto ma tagto aroos warkiisa seegin meelaha lagu shoobin garaysa ama u dee la aado waa meelo ka duwan meelihii ay iyadu tagto waa meelo ka duwan waxaa dhacday adduunyadu sideedaba waxay leedahay calafku sidiisa waxaa la yidhaahdaa calmashada waxaa wad ku ah calafka waxaa wad ku ah calmashada marka reerkii dhilan ayaa waxay go'aansadeen inay booqasho u yimaadaan dalka ingiriiska ninkan deegna waddanka ingiriisku ku nool yahay halkaasuu ka xamaashaa
halkaas la yimid dabadeedna waxaa dhacday in reerkii lagu casuumay aroos weyn oo magaalada bartamaha London ka dhacaya inantoodana aroos ma tagto laakiin waxba meesha ka qowfalan waxba meesha ka socda waxay go'aansatay aabood labadooda waarid inay habeenka raacdo oo ka qayb gasho arooskaasi weligeedna aroos maysa tegin dheeg waa nin saan horu sheegay kafan loo soo xambaariyey waa nin aanan seexan waa nin shili ku helaba gunta marna dira wax yaruu ismarsanaya iyo ismariska yar mooyaane inta kale wuu diraa ducaa ku socoto duca durduro aha ku socoto reerkii waxay lugaha kala sii baxayaan dhooqadii ama dhiirigii waxay ka mid noqonayaan dadyooga lasoo haybsado oo amaahda laga qaato ayay reerkii noqdeen waxaa dhacday markaa isaguna sidaan sheegay ma uu tago meelaha maqaaxiyadaha kubadaha lagu daawado dhalinyarada isugu timaado lagu haasaawo ma tago laakiin waa nin halkaa uun ku xiran aqalka iyo shaqada u dhexayso dad wuxuu ka yaqaanaa asxaabta ay wada shaqeeyaan isagana habeenkaasi waa la dharbaaxay arooskaasi wuxuu noqday aroos ka duwan aroosyadii hore arooskaasaa isna looga digay isaga iyo rag ay saaxiibban yihiin sheekadu waxay halkaa martaba hoolkii ayaa la wada tegay hablaha soomaaliyeed dumarka ama haweenka soomaalida qiimaha badan leh aroosyada markay tagaan oo maxaa la yidhaahdaa aroosadda maxiisadda dadka martida lama kala yaqaan qofba qofka kale u egyahay quruxda iyo shacniga iyo adduunka iyo qumqumka iyo waxa la wato ina daraadar dadka aan soomaalidahayn markay tagaan meelaha soomaalidu joogaan waxay la yaabaan quruxda iyo shacniga iyo jowharadaha meesha dhex socda ayay la yaabaan dheeg ayaa ku horreeya golihii buu tegay weligii ma arag gashaantimo iyo ama hablo ama gabdho ama dee ooryo yacnii isku wada egoo timihii la wada sii daystayo durcuna mid wada yahayo dhaldhalaalka iyo adduunyada waxa meesha ka socdo noloshiisa muuna arag tii isagoo markaa la bayraqsan oo la balaanbalsan oo saaxiibadii iyo isaguba ay marba meel eegayaan ayaa waxaa golihii soo dhex joogsatay gabadhan hore uga sheekaynay ee dhilan dhilan waxaanu nidhi barfuumka ay marsato jaarka halkaasi ka nuuga udgoonka iyo barfuumkaasi jaaheeda ama dee oogadeeda carag kareemka ama waxay ku dhaashatana waxaanu nidhi werwerka iyo dee qaabka uu yahayna isna waa wax lala anfariido xamuuradda qudheeda ayaa ka duwan xamuuradaha ama maxaa la yidhahda lipstiga ama rosetada ayaa ka duwan kuwa kale ay bulshada haysato hataa kuwa jeebkoogu ballaaran yahay ama jeebkoogu buuran yahay golihii oo madax la iskula wada jiro oo qofba yacnii xuuxda iyo shuushta baxayso ayay cirif ka soo joogsatay iyadoo oo labadii waarid ee dhalay ee aan nidhi watay bataliyaani ee reer magaalka ahaa ee labiskoogu iyo shaararka iyo sarwaalada iyo kabahay wataan isku mid nooc yihiin ayaa meeshii soo istaagay laba hablood oo iyada u qidmeeya oo marada u jiida oo shaarka u hagaajiya oo biif baafta la daba socda iyo cadarka na way dhinac socdaan dadkii hoolka joogay yaa guuxay aroosadii way joogtaa waxaa la doonayaa in la dalbo heesihii iyo qaabkii lasu hasaawin lahaa mar qura unbaa jagac dadkii dhan la wada aamusay inantii halkaanay soo joogsatay jowharandamood halkaanay soo joogsatay ishay dadka la raacday dad cajaayib ah oo si fiican u labisan oo qurux badan ayaa isha la raacday meel sheedda ah oo cirifka ugu shisheeya ah ayaa waxay ka aragtay dhallinyar aada mooddee inay qamuunyaysan yihiin laakiin haasaawaya oo qaarkood ay qosolayaan oo muusoonayaan oo uu sidii geed baxarsaafa dhee ka dhex baxay ayay sheedda ka aragtay muuqaalkiisii iyo dhirarkiisii iyo inuu ragga wax dheer yahay dhirarkiisa iyo dadka madaxiisa inuu ka sarreeyo ayay sheedda ka aragtay meel humaag lagu arki karayo dabadeedna waxay go'aansatay inay qofkaasi weedh ama aarah ay isweydaarsadaan xaggee u maraysaa 100 qof ayaa si madaxa iskula jiro sidii tigaadii meel ay u marayso ma jirto laakiin waxay isticmaashay xeelad iyo geesinimo ayay adeegsatay waxay dalbatay labadii la dhashay ee u naxmle xamlayaashii inay maryaha ama xalqadaha waxa ay sidatay ay sare ugu qaadaan dabadeedna ay bilaabaan inay wax buufiyaan dabadeedna way socotay iyadoonan
أنا مرنا ما يسكت على دعينين أما مرنا ما يسلهين واحد ده جباحي سوا ضد ضد كي هو الكبوحي أيها سيدي الدبيل أي تقعد أما عوس عوس دبيل كسور دعضي أي سيدا وكلا ويعدين طب أنا ما تسيدا وده مرتي ضد كي أردن محي صدي إيا عروس صدي إيا مويسي كيكو قراعي إيا شعب كي فراه بنايو أوريه إيا قشانتميه أي مر غرا سيدا وده إيجي إن شاء الله الله وده حلو دي واحد كده على لسان كقول الله عوا كده على طب هذا إنه سيدا وش سعتي يدو واحد مودي إن أي سيدي إن أي مل بعاد أكو سعته وكلا مودي خاف كي وش عوني سأل ما المودي إن أي إن أي روتيسا أي هورستاكتي إن ما لي نيكي ده هوا كسي جيدا إن لبا إن أنا وكلا كسو جيدا لبا ده إن أنا مر هرب تشبع قبصري أو إن أنت دين عيد يسوع إيجين لكن هذا الكوجي يو و سيك فابسي مركاسي قرب كان أي سي نحارس أي أوجا تابتي إن كانوا سي جي دو أو رجي وشي كيني لعوات كبدي سيو وحي لا أمسن و أفتهني مدد لا أمسن ور ما هيو أي سي حال حلال أو أد مدد إن تش سوغو خدي سقف صلي أيو سيدا وصو جلاعي جلاعي عادي وقبات كي انت كسو بحي او اد مودد بحشان لي رادو بحشان لي رادو عريامو عريامو ادقون ودا و انت كسو هريا عريامو ادقون ولدا منيسو سيدا ادقون ودا و انت كسو هريسا ايا مركبة ساقلي انده هادي يوجيه هادي يجاه هادي يموغال كيدي دبتا اها ولي موسان عرق دبدا انه وحلو الراعيي هاي مبلغير نكي ونها يو فها يو ميل لورد فايبا سر جوجا ايو سيدي جيت جزيل لغا قويي ايو سر جوجا كداعي دم ماشي اروسكي يو فرحدي يو رين رينتي غيري يو مرو يو بدلي قادي سر جوجي مركو كداعي ايا لغو سوا بدايا عي دبدا انه انما دي ساحي بدي من ملاحة قفتا من سويرة فريسية نيكي وبراد لا إياه وميرا يعني وبراد لا إياه وحاوي ونها ونها والله نافي من ملاحة قفتا من لولا قربوت كقالا من قدالك سوريا حميد يا ورصاحب كان توسي أي النقلين قرقاك الدك دقا أي دور تبسو قاري طب لأنه حان دمعي إن بوش أبلغو سمية فيرا هاي نغس كلاقا سو صارو وسويرة ميراوي إندوهو كلاقا دي سوغو قرقر كيسا amma garbihiisa iyo dhabarkiisa uu dhulka yaalan ayuu indhaha kala qaaday saamarku sidaa uu eegayba inanti waa wada dul taagan oo shucaac ku ah dabadeedna waxa ku noqotay wax loo yaqaan almaaska ama waxa loo jira maaso sida maasada ayuu gariiray hadana dabadeedna meesha ugu noqday wax yar kadib inan meenamada kamid oo fariid ahaa ayaa wuxuu dareemay shoga ama almaasta ama maasada haysta saaxiibkii inuu qofkan birirta ama bruutka qofkan inuu yahay kolkaas uu soo dhigay dabadeedna isaga ayaa wuxuu iska dhigay shaandho si ay u soo dhaxmarto oo u shaandheeyo awoodeeda dabadeedna ay ugu gudbin saaxiibkii dabadeedna waxa dhacday isla markiiba dumarkii meesha joogay dadku waxbay xukumiyane mid yiraahda allah inanka soo ka inaan qurux badano xaragoonaya aha maxaa ka siya mid tiraahdo na malaha uu soo xayo xanuunka soo xusintu leeyahay dad yiraahda aabo gaayaga suuxdinaas qabaa umaleena dadkii waa la iyagii waa xukuminaya war ma hayaan waxa ninkan xaleelay iyo sida loo xaleelay iyo xanuunka maanta ku bilowday war ma hayaan wax yar markii la joogo oo ay xaaladu in farax ka baxday ku dhowdahay ayaa islaam ka mid ah kuwii qabanqaabayaasha golaha waxay tiri inanka dibadda u saaro oo neecawda ha helo dabadeedna waxba ma qabo oo fiicnaan doonaa دي سيدي الباب كي دمبه ايا سيح الحلال لوغا لبحي هلكا ويحي كدعي يا قاب كي قاب كي حيقا يا حالات سيدي وحسو بدلين ايا خيب تدمبه اي برنامج كينا قد عركا ايقولا ديل ايا نو كسي ودي دونا الدو بلا انو ما قدرني اما قصدي اما شاكدي انو ما قدرني قد عركا ايقولا ديل خيب تدمبه ama qaybaha dambe oo aad u xiiso badan markala ayaan idin wadaagi doonaa insha Allah waxaan idin leenahay subscribe ka naga ilaawin
شير ده لايك تسيدو كله بحي فالو آآد قبطو أما آد دوني سيدين لغا حدو أما آد سليد هايوي كو حبون تايين بلسود اللو سو تبية فضلا نوغو سو دير ايرو at gmail.com يوتيوب كينا بحي فالا حقو هوسي أياد نوغو ريبي كاريسان وادما سنتين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.